سلاادينتا هاوينكا بلشادا رايدكا دانيارادا بحضا صحافادا يعيدنكا أمنيكا بواحن دليها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن شعال هاينا دقيقات هالكنقاتو وان أمهات نقو مدنى عبد حاشي يوم مدنى مهدي بولد عطسيقا إيقا قابلين وان وصو بندقاي هنكيقا إنا سياسة كسو قيب قلو ويكون هاد سيهين. وحمانت الشرف ويني إن هرتي نسو استاغو مانتو تاريخ دو تحي سدي دلاتن كي بيشي سغالات لباكن يقوبي لباتن إن هرتينا سو استاغو آن دي سو إذكا عطسادو إن السيسان عدكينا كالسوني دينا يدعا دينا إذا ندكو متلو حبين كميدا أقل كسارة فدرالك صوماليا. magacay huwa naciima xasan garweyne waxaan ku dhashay magaalada muqdisho idinkaan ka hadlo wax barashadaydi dugsiga hoose waxaan ku qaatay magaalada muqdisho wixii ka dambeeyay dugsiga dhexe sare iyo heer jaamacadeedba waxaan ku qaatay dalka holland oo ku barbaaray waxaan xambaarsanahay darajo iyo aqoon 20 sano oo shaqo ah oo ka soo shaqeeyay wadamo kala duwan qaarada kala duwan oo ah mareykanka هولند، سوماليا، iyo Somaliland. waxaan la soo shaqeeyay hay'ado caalami ah, kampaniyo waaweyn oo ka soo qabtay xilal aad iyo aad u sareeya. 10kii sanad ee u dambeeyay waxaan ku sugnaa waddanka Somaliland iyo Somalia oo ka qabtay sidoo kale shaqooyin kala duwan oo iyaguna la mid ah aan u shaqeeyay UN-ta iyo dawladaba. sanadkii ugu dambeeyay waxaan ku sugnaa magaalada Muqdisho waxaan ka shaqeynayay xafiiska rais wasaaraha anigoo ka ah la taliya sare oo xagga sharciga ah. hadaba anigoo fahansan mas'uuliyadda iyo miisaanka culus uu kursigani xambaarsan yahay waxaan si sharaf leh uga codsanayaa awqaasha iyo odayaasha imatala Somaliland inay kalsooni i siiyaan iguna duceeyaan kursiga aqalka sare. waxaan kaloo fahansanahay inuu kursigan uu xambaarsan yahay mas'uuliyad iyo waxyaalo kala duwan oo ah inuu matalayo Somaliland, inuu matalayo haweenka, dhalinyarada iyo qarankaba. waxaan dii ballan qaadayaa inaan ka soo bixi doono, aanan xabaaran doono, lafdhabarna u yeelan doono mas'uuliyadda ballaaran uu kursigani xambaarsan yahay. waxaan kaloo dii ballan qaadayaa inaan talo iyo tusaaleba idinka idinku daban safan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.